maanta waxaan wanaagsan akhyaarta sida tooska noo daawanaysay meel walba oo daafaca caalamka aad ku joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee fanka iyo suugaanta oo aan hadii goor ku wareysano fanaaniinta u dhalatay deegaanka iyo waliba fanaaniinta kale ee qurba joogta ee deegaanka timiday caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah fanaanad cod macaan oo aad u da'yar oo lagu magacaabo hodan maxamed aadan dad badan ay u yaqaanaan hodan afrika hodan kusoo dhawow studioga iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta nadiiro waa dhowahay aad baa u mahadsantihiin tv-ga iyo s t v waan ku dhowahay waana marti baan idiin ahay sidaad sheegteenba aadna waa ugu faraxsanahay inaad idin kala soo qayb galo caawa studioga tv-ga aan idin ku soo booqdo hodan waxaan jecelahay dad badan baa ku yaqaana waxaa tahay fanaanad aada u cod macaan oo dhalinyarta haatan iminka joogta ay aada u xiiseeyaan heeseeda anigana ha ahaatee heesta aan jecelahay intaanan heesahaaga u gudagelin waxaan jecelahay aniga iyo bulshada ku daawanaysa caawa in aad nooga dhacdo taariikh nololeedkaaga nadiiro aada baa u mahadsan tahay taariikh nololeedkayga anigu waxaan ku dhashay deegaankan ismaamulka soomaalida etoobiya gaar ahaan magaalada wardheer baan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray oo noloshaydii intii badnayd aan ku qaatay ilow aan muddo ku maqnaa dalka kenya oon haddana dib usoo laabtay laakiin noloshaydu inta badan waxaan ku qaatay ismaamulka soomaalida etoobiya gaar ahaan gobolka wardheer iyo jigjigadan baa inu joogno hodan waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo fanaaniinta intooda badan marka la wareysanayo su-aasha labid waxay tahay fanka ma mid hiddo ku ahbaa mise waa mid hobigaaga ah anaca waxaan jecelahay anigii bulshada ku daawanaysaba inaad noo sheegto fanka inuu mid hiddo ku ah uu yahay oo aabbaha iyo waalidkaa ay hore fanaaniin u ahaan jireen iyo mid adii hobi ku oo dareen ku geliya uu yahay nadiir aada baa u mahadsan tahay fanku aniga wuxuu ii yahay hiddo waxaan ka fiirsaday aabbahey waloo uusan heesi jirin oo uu jili jiray dee anigu heesaha baa noqday marka fanku wax dhiiggayga kusoo jiray oo aan ku dhasho oo igu talaalnaa weeye baan odhan karaa aada baad u mahadsantahay hodana heestii kugu horreysay aad qaado heestay ahayd waxaa iigu horreysay hees la yidhaahdo wajeer oo aan qaaday markii aan halkan ka tegay oo aan tegay dalka kenya oo aan jeclaystay inaan fankayga soo bandhigo hees aan sameeyey waxaa la yidhahdaa wajeer ereyadaana iska lahaa laxankana nin siciid jinni shumi la yidhahda siciid nuurguure baa iskale muusigii abuukar yare waxaad ku qaaday dalka kenya yaa hodan heestaas haddana aad noo sheegtay iyo heesaha kala badan ee aan caawa dadweynaha ugu talagalnay inta aanan u gudagelin waxaan jecelahay inaad heesta ugu horreysa adu aad noo saxisho ee aad dadweynaha ku daawanaya aad ugu talagashay nadiiro aada baad u mahadsan tahay heestaydii ugu horreysay waa heestaydii ugu horreysay laakiin caawa waxaan ku talagalay barnaamijkan in aan ku furo hees aan sameeyey intii aan hadda joogay jigjiga oo aan ku sugnaa oo aan dareenkayga ku cabiray markaan arkay deegaanka waxa ka jira heestaas waxaa la yidhahdaa sixumuxusheeg sixir wuu ka diran yahay abwaankii kuu sameeyey heestaas abwaan waxaa sameeyey la yidhahdo calima ikal oo halkan qodahan ashax baan ku jira muusigana waxaa iskale iyo laxanka belle oo fanaan ree jigjigo aada loo wada yaqaanaa aniguna dabcan waan ku luuqeeyey ayadaana noo xuli lahaa caawa waxaan jecelahay dadweynahana daawanaya inay caawa nagula raaxaystaan heestaas si macaan ee noogu luuqeynayso fanaanada da'da yar ee hodan afrika dad weynuhu
aad baad u mahadsantahay hodan heestan runtii waxay ahayd heest aad iyo aad u macaan qof walbana soo jiidanaysa dareenkiisa heestaasi maxaad ku jeclaatay hodan in lagu sameeyo madiiro heestan intaan imid baan sameeyey oo aan arkay isbeddelka waddanka ka jira iyo waxyaabaha quruxda badan oo aan inta badan dadku aaminsanay inay deegaankeena yaallaan markii aan arkay dareenkaygan ku cabiray anaa tagay oo codsaday in heestan la ii sameeyo oo aan sidaas ugu qaado xisbiga talada haya waddanka aad baad u mahadsantahay hodanay waxaa tahay runtii fanaanad aada u daayar una dhalatay dowl deegaanka soomaalida etoobiya heese badan oo aad qaadayna runtii aad baan u daawaday laakiinse heesahaagu intay bay tiro leegiin hodanay wallaahi nadiiro waa badan yihiin waa 1, 2, 3, 4 kuma dhahayo waa heese aad u tiro badan inkastoo soomaalidu tiraahdo fanaanku marba heestii ugu dambeysa u jecel yahay sida ilmaha u dhalay oo kale ilmaha caruurta ugu yar sida loo jecel yahay heesahaagu maxay u badan yihiin heese jacayla mise qaar wadani ku jira sida heesta imikaan dhegeysanayna oo kale nadiiro heesaha igu jacayl bay leeyihiin wadani bay leeyihiin waxyaabo badan oo inta badan dareenkayga waxaan ku cabirnaa anagu wixii markaas jira oo bulshada ayaan ka turjunaa heese kale oo wadaniya jira oo badan oo aan sameeyey intaan halkan joogay iyo weli sidoo kale dhaantooyin waxaa jirta hees aad u qaaday dowl deegaanka gaar ahaan caasimada jigjiga heestaasi oo la dhaho daawada jigjiga runtii waa hees aada u macaan waxaana jeclahay dadweynuhu inay caawa halkana ay igula dhageystaan heestaasi yaa kuu sameeyey nadiiro heestaas waxaan ku sameeyey anoo jooga dalka kenya wax badan waxaan fikrad ka haystay waddanka waxaa ka jira oo ah inaanan aaminsanayn waxyaabaha dad badan aaminsan yihiin anoo haysta deegaanka horumarka ka jira ayaan haddana dareenkayga cabirayay anoo jooga kenya walow markii aan heesta sameynayay ay noo yimaadeen mas-uuliyiin oo meesha brograma ay ku qabteen aan heesta ugu talagalay haddana
درين كيغان كو عبري وحان سو تري غوبلا دا او دن هسه سي اكو سمي وا موسيقي ابو كريره لحنكي على الشاعر اي اريدي الكعسه ابو الكعسه وا هاك هسه سو حان شعل هاي بل ان اد نوغا قحسي سانك يي بلشدا كو داوني سعاوا
وحقاك داود يال هذا أي هسة هون تي مكلا دعان سيدا يمكا هسة نندقي سنيني أي هسة هراء لبعض بعض قاد ديجان كه هسة ديجان كه وقاد ما لبعض أنهم بمسقار كلا سو وداشرة إن ندير هسة بدن بان سمي إن كان هذا شوقي لبعض برامج كان أكو سو بندقي لكن واحد شر هسة بدن أو أن سمي أو أي نان برامج كان أكو سو كوبي كرين أو الدنيا أو أندرين كيجا كعبري وين كرتين؟ مدام عاد هذا نيجي مدة بدن عتيجان ككم قنيد. إسبدل إنتلك بكون مغدمر كي عاد رول كهيج هو ياد كسرنا كسر لعبت. لذي يرى والله ما قياس كردرين كهيجا. تيجوا وحني مد عاد قروح بدن. اسمي القروح بدن كسرعان. أو تشيدت قروح بديهن. أو شقاد قروح بدن تي. أودت قروح بديهن. والواحد إحنا وقت هابتا. سيد في عناد إله جوسو دوي. لذي يرى والله يس قروح بدن بالا يجوسو دوي. مقالة دان ده قف مقالة دسي مد أو لوكيسي وصل لعبتي. وأنا هاي وأوسو هيلوبي إن وحن ماشي كل كل ما مسؤولين تي أو فرحة بدنيد أو ودن كان أنت بدن حكنتي وأنا سعرقني سشرف لالي سولوي وحن معنا كوسو كوبي كرسولو أنت اللي سولوي هل كان ما أهن واحد درين كي قاعد وقاعدة وهجاك إن واحد شره هسة بدن وكل دوان وشعيلة أو قاعدة هذيكو سيدا هسة واحد شرت قصة الله وما قاعد راي واحد شعلة بالهسة تاسي قصة إنها تفعل نوغا بحسان جي داوضي عاشق داوان يابا ها هستاس وحالي رادا قصر ماهن عاشقو حيدي دادو لحق عادي وانوه قبصدا ويقو لحق عادي وهس درين كسابسا ولو انت بدندتك اي ويديانو داان هادان هستو ماهدي يكو قصيسي خدنا حدا ديس عني وقصي غفك لدرين كيس بيعبيريس هستاس قصر ايادان عاوة شعلان لها ايران كودا عوينا للي يرادا مادام ودني جانو هرمرناي وهجاك بداو ديال كسر هذا عدكي بحسن أيه هذا أفريقيا وليبا هست قصر Soon my
hodanay heesta runtii waxay ahayd hees aad iyo aad u macaan dad badan oo daawadayaasha iyo taageerayaashaada ka midana runtii qaarkood ay aad uga wada dhaceen waxaad haatan ku soo laabatay deegaanka oo aad muddo badan aad ka maqnayd bulshada ku taageertay ku nool deegaanka ma jiraan waxyaabaha aad ugu talagashay haa nadiiro bulshada reer jigjiga iyo nawaaxigeeda deganba waxaan ugu talagalay inaan bandhig faneed isugu nimaadno oo aan waqti qaadano maadaama ay arki jireen hodan Afrika ama maqli jireenba YouTube inay arkaan hodan Afrika oo live ah oo stage saarno hortaagan waa hagaag daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeena xiisaha leh ee fanka iyo suugaanta oo caawa ay marti noogu tahay fanaanad u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku magac dheer hodan Afrika hodan heesaha caasha caawa inaad noo soo qabato oo aan qayb ka qaadanaysa barnaamijka fanka iyo suugaanta haa nadiiro waxaan ku soo jirnay wadani iyo waliba qosolmaha caashaqo waxaan u soo doori lahaa oo nagu xijin lahaa isla yiraahdo filasho saddexeeya ka fejigno heesaasi filasho yaa ku sameeyeen ama hees adiga dareenku ku gaar ahba mise waa hees lagu dhiibay wallaahi nadiiro heestan waxaa sameeyay abwaan aada u da'yar oo la yiraahdo abwaan shucaab cabdinuur oo ku nool wadanka kenya laxanka waxaa iskale fanaan aad u weyn oo inta badan soomaalidu ay aad u yaqaanaan oo la yiraahdo cabdishiire jaamac jooqle baa laxanka iskale muusigana waxaa iskale xasan cujeeri cajabi aniguna waan ku luuqeeyey waxayna ka hadlaysaa inta badan dadkeenii qaarna qurbaxay tageen faamiliyadiina waxay ku hareen gudaha wadanka marka waxaa yimid family problem badan oo kalsooni darro inay dhacdo oo faamilkii maadaama aan la isla joogin tuhun badan uu yimaado heestan saasaa loo sameeyey aniguna waan qaaday intaanan heestaasi gudagelin waxaan jeclay inaan ku weydiiyo ma jiraan heese adiga dareen gaara ku ah oo adiga ku sameeya haa way jiraan heese ka mid a markaa heesaas way jiraan heesa anigu intaa dadku jecel yihiin baan jeclahay jecel hadday dadku jecel yihiin anigana waa laygu dhalay hees kasta oo dareen loo aan qaado inta aanan qaadin ka hor hees waa inay aniga marka itaabato
بان بشد او قد بين كرادرين كي انو وان حمبار سنة وان جران لكن هسه عن عاوة ان او قد تلقل برامشك كو جران هسه عن ايقاري اح وهاقات لده وضيال عن كو ودرا حسن عدكي معنا اي هودان افريكي هستي في لشو Yeah.
ويهان ويها كافيريا ويها كافيريا أنا وفالدك بغن مركا فاروق صغدي فاروق صغدي دوان دايا فران ويها كافيريا ويها هذا نهاية سرنت واحد نهاية آدي آد معان هذا نهاية سنت سكر قدمنو سيد أكتر بفنانين تهاتن ضمبة وحقا ذا انتو هذا بدنا حيوك سعران هي سي هور فنانين تهور كل قنشرين هذا هي ساقه هذا نمي كتران كو فنانين تهور إليين بس واحد حيوك سعرتا هي ساقه وارنتا سهي هور لن يردو انتو بدن ويسو عشبوني سيه أنا هو تارجت وحنا كده جاه سهيجا، وان قادوا استجتشي هذا إيو ميلا حفلة ده ها، لقمة مارمو هسي هوري، لكن حوود وحنا سارا إن أنا هسا أنا أنا قلي يعني، عن سمية أما كلي بأنا سمية أما عن سيد ده كله عن كدياريه، وعطاي وحنا سو جارني قنتي جنانت كي برنامج كا، قبل قبل دي سبان كوس سعنا، هسات تعشين أنا عاو كوس حنا برنامج كا. وحنا دوري يا هسلي هذا لوبا تبدا ايتال لوبا تبدا ايتال هسه تاسي محي كدغنت ايرغاس لوبا تبدا ايتال كلي وا هس داتسيا رغي دمر وا ليسو دو غلاي بيدها سومالي دو صح وا هس داتسيا او كترجميسا غبر درينكيد او في اي معناها اسربين كدبنا وخي اي سكون وايين ماركا انيغو بدا ديار وما اهاين ماركا هربا لوبا تبدا ايتال هي تاتساي انت كترجميسا aad bad maadsan tahay bada wadayaal nagula raaxaysta balcodkii macaanay hoodan afrika iyo heestii lugba dibada ay tahay Go, yeah, yeah.
أنا حاضية يلومي waataahay hoodanay runtii heestaas waxay ahayd hees aad iyo aad u macaan guntii gunaanadkii waxa uu noqotay barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo caawa aad martin ugu ahay waxa jira show aad qabanaysaa dhawaan adigoo bulshadaada u sheegay goorta aad qabanayso iyo jeceshahay fursadan en kausar show baan qabanayaa bandhig faneed en insha allah waqtiga en dib ayaan kasoo sheegi doonaa en waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay faamilkaygii dadkaygii oo intuu jooga deegaanka soomaalida waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaydii iyo dadkayga aan aadka u jeclaa iyo taageerayaashayda faaniskayga meel kastoo ay joogaan adduunka waxaan u dirayaa salaan qaali ah waxaan si gaar a u salaamayaa asxaabtaydii reerkeyga oo aan kasoo maqanahay oo leh hodan way daahday maxaa helay waxaan leh waa idin jeclahay insha allah waan is arki doonaa haddii la nool yahay waxaan si gaara u salaamayaa qof agtayda qaali ku ah gabar la yihaahdo raahida xasan cabdi oo aan aada friends u nahay ha iyo mas-uuliyiintii igu soo dhaweeyey deegaanka soomaalida sida wacan igu soo dhaweysay intii ka qayb qaadatay inaan imaado iyo intii isoo dhaweysay iyo inta hadda jecel inuu fankaygu hirgalo oo aan dadkayga wax la qaato oo wax la qaybsado shacabkaygaan aadka u jeclahay oo aan u imid ayagana si gaar ah baan u salaamayaa netra adiga iyo t vgan es t v oo aan aada ugu faraxsanaa markii la sameeyey aan aada ugu faraxsanaa isagana aada baan u salaamayaa
ودي كده بس فكرة ده سنة عاد بان وقوم هاد علنا يا تيفيكا أنا قلنا رنتي عادي عاد بان كقوم هاد علنا كقريب كل كبرنامج كفن كي يسوقان تو عاو عاد مرتين وقاعد عاد بان كقوم هاد علنا يا وهذاك دا وضيع أنت سوحى نوقيك ها برنامج كفن كي يسوقان تو عاو عاد مرتين وقاعد فنان أدرى رتي دو تيجان كصومالي دو إثيوبيا هذا محمد آذن هذا أفريقيا أنت أنا برنامج كان مثل ما إذا أنكو كل منا أنا جاي هذا يدمان أصعبتنا قال قريب قال تبا وحنيدين كتجينا باي باي. سحر وكدر يا هاي سحر وكدر يا هاي وحتى وبسعنا السؤال ما دعتا صومالي دايتوميا علم باسورنا وحيه لنسد فودي سحر وحشك سحر وكدر يا هاي سحر وكدر يا هاي وحتى وبسعنا السؤال ما دعتا صومالي دايتوميا علم باسورنا وحيه لنسد فودي صومالي دايتوميا ساكا وحاهو قاميا اسبي سامت اليوي صدرتين تدوينه ساكا وحاه قاميا بس بسما تاليوي صدرتين تدوينه حسبي قينا سما ودي سما ودي حسبي ويا سوغن وقوه سما ودي سياسة دعاتون دنا سريعات ولس عكرا سريعات صدعه تريدنا سريعات ولس عكرا سريعات سحر وكدر يا هاي سحر وكدر يا هاي وحي سبب تاستاي وسحر كتا هنين صومالي دايتوميا عدي تابين وسيدتا يا داي سر مدو قبان سحر وحشك سحر وكدر يا هاي سحر وكدر يا هاي وحي سبب تاستاي وسحر كتا هنين صومالي دايتوميا عدي تابين وسيدتا يا داي سر مدو قبان صومالي دايتوميا نبات صلب الارني ورو مركي سمي سادا شمو ودرا صومالي دايتوميا نبات صلب الارني ورو مركي سمي سادا شمو صدعه تريدنا سريعات ولس عكرا سريعات حسبي قينا سماوديه حسبي ويا سوغن وقوه سماوديه صدعه تريدنا سريعات ولس
سياسة دعوة لدنا سريعة ولسعكرات.